saameyn ballaaran ayaa ka dhalatay sare u kac ku yimid qiimaha la iibin jiray shidaalka. Deegaano qaar oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaa xilligani laga soo sheegayaa gaadiidleyda kuwa xamuul ka qaada inay lacago ku kordhinayaan waxa ay qaadayeen, waxaana ka mid ah magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Qaar ka mid ah gaadiidleyda kuwa rarka ka qaada dekedda Boosaaso ayaa sheegay inay sii korortay qiimaha la iibin jiray shidaalka, sidaasi awgeed ayaa iyaguna wax lacaga ku kordhinayaan raashinka ay degadda ka soo qaadayaan haddii xal loo helin qiimaha xilligan la kala iibinayo shidaalka. Lambar kow kiiska 40 kilo ilaa 50 kilo garaam 0.3 ayaanu ku qaadaynaa gaadiidley. Haddaan nahay dhaabulka degadda Boosaaso, baastada 10 kiilo 0.06 baan ku qaadaynaa 15 bisha 12aad laga bilaabo saliidda 15 senti, caanaha 15 senti baan ku qaadaynaa, dacaska 15 senti, jumbaha kartoonkii jumbaha 0.06 kartoonkii, sharaabka dareeraha 12 kilo $0.06 baan ku qaadaynaa, timirta waaweyn 15 senti, timirta yaryar waxa la yiraahdo 0.06 baan ku qaadaynaa, buskudka yaryar 0.1 oo ilaa 5 kiila, buskudka waaweyn waxaan ku qaadaynaa 15 senti, faasuuliyada 0.06, naaftada 1.2 baan ku qaadaynaa 15 bisha 11aad laga bilaabo, cafaayadda waa 15 senti, oomada waa 0.06, faynka waa 0.06. Wixii koorsooyina dhaynaha soddon oo bagaashka koorsooyinka dhaynaha $35, waaraadka $65, andhameydka $130, sideed boolka $90, indhatareega $180, sagxadaha haamaha laga sameeyey iyo birta culus oo waxa la yiraahdo sida cagaafcagaafyada iyo oo gawaaridu ay qaado waxa weeye $400. Magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa xilligani laga dareemayaa sare u kac ballaaran ee ku yimid shidaalka oo noocyo kala duwan leh. Gaadiidleyda qaar ayaa iska dhigay gaadiidka qiimahaasi awgiisa, halka kuwa kalena ay kordhiyeen qiimaha rakaabka ay qaadayaan. Zikriya Xuseen Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.